السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا عشر كيني حقي ولي waxaan ku jirnaa barashadii toolska ee xagga Photoshop CC 2020 hore waxaan soo sharaxnay move tool iyo marquee tool halkan waxaan ka galaynaa waxa uu magacaabo lasso tools lasso toolska waxay yihiin saddex lasso tools waa kuwana geeskan waxay ku xigaan move tool hoos socda bayaan haddii right click asaysid waxa u jeedaa saddex nooc inay jiraan oo lasso tool ugu magacaabo midkood lasso tool waa caadiya midkoodna lasso tool oo polygonal ah markaasi sidoo kale mid kale waa magnetic lasso tool marka waxaan sharxi doonaa sida loo isticmaalo saddexdan maxaa tools iyo xilliyada la isticmaalo midkood hadaan ku hormarno magnetic lasso toolka waxa loo isticmaalaa ama wuxuu iska dhigaa ama wuxuu u ekay sida birlabta oo kale ah birlabta oo kale uu ekyahay macnaha taas waxaan la jeedaa objectiga iyo sawirka arabta inaad aad doortid asiga si oo automatic u doorana taas waxaan la jeedaa tusaale hadan ka bixiyo haddii bartan aan ka bilaabo doorasho bartani qaybtan hadan ka bilaabo doorasho aan click aan siiyo socoshada aan soconayo wax aan kala doorana malan asaa doorana meel walba aan aado asaa doorasho sameynaa marka sidaas waxaan la jeedaa magnetic lasso tool ama sida birlabta oo kale wax u doorana marka aan sameeyno marka doorashada intaan ka kacnay waa sii soconay bas ku aad bas meesha rabta inaad doortid asaa dhamaystiraa ku aad bas sawirka soo zoom gareey adoo taabanaya control plus oo taabanaya soo dhaweyso sii soco meelna ka tagin iska ilaali lasso toolka magnetic lasso tool tusaale camal khaladaad samaysay meel banaanka u baxday adoo ogeyn gacantaada ku dhacdo si kale ha noqotee backspace ka taabanaysaa backspace ku celceli wuu ka bixi doonaa doorashadaas backspace ka bas waa kana backspace ku celi inta kugu socdaa marka kadibna doorashadii sii wada iska jir marka doorashadaadi ayar samee doorashada ayar samee sii soco okay qaladaa dhacay okay backspace kana taabanaa ka laabto qaladkay sii socda koofid iska jir okay sii soco muhiimadu waxay tahay inaadan wax kasoo tegin qofkan ama shaygan aad dooranaysid inaadan wax kasoo tegin oo aad dooratid dhammaantooda anaa wixii kusoo raac dhimana waa la haweenaa hadda qaybtan camal hadday isoo raacdo ani waa haweenaa dhimaa laakiin muhiimadu waxay tahay inaadan wax kasoo tegin qofka jirkiisa ama objecti aad dooranaysid okay saas usoo soco okay doorashada sidaan u sameeyey okay sii soco kaliya aad ku aadila asaa dooranayo asaa sawirka objectiga kala dooranayo hadda kan camal waxaa ujeedaa in uu dhinaca kale aad rabay tartiib ugu aadbiso tartiibta asaa sii dhamaystirayo waa magnetic lasso tool sii soco okay khaladaad samey banaanka aaday backspace ka taabo hoos u soo gali doonaa okay qaladkan yar inaan ka bixin yar oo inta ka dhaceen iskula laabtay waa meel iskula laabtay okay okay uu toosan yahay sii soco tusaale inta markaa leexanaysid wuxuu kaaga baahan point inaad sameysid marka point saa u sameysid meesha rabtid aad click siinaysid tusaale marka geeskana click siiyey saasaan usii soconaa okay inta imaaday kligan siinayaa si socodkay kor u sii socda ujeedin intaan tagay kligan siinayaa sii soco intaan tagay kligan siinayaa sii soconaya kligan siina haddana ilaa meeshaan ka bilaabay aan ka gaaro kadib markaan isku xiraay kliga halma siinaya hadda waxaan sameynay waxa lagu magacaabo selection sawirkii ayaan dooranay marka aan ku celin marka applicationada waxaa loo isticmaalaa ama toolskani markaa rabtid sawir inaad background aad bedeshid ama sawir ku diyaarsan qayb ka mid ah inaad dooratid waxaan waa doorasho toolskan waa wax lagu doorto
saa hadda kan markaan doortay sida background cusub aan u saaro waxaan sameynaya edit ka tagaysaa waxaa leedahay copy ama si caadi shortcut ka ahaa control c waxaad ku sameyn kartaa copy kadibna markaad tagtid waxaad tagaysaa meesha rabtid inaad dhigtid soo background igana rabaa inaan keeno background igana rabo marka waa soo doortay sawirkii edit inaan tago oo aan past iraado waa sameyn karaa sidoo kale waxaan dhigi karaa control v waa shortcut oo ujeeda control v marka intaan kusoo baas karay sawirkii aan soo doortay waa kana sidaan buu u yaalaa aan soo goostay sidaan ayuu u yaalaa waa kana sawirkii sidaas u yaalaa marka sawirkii hadda zoom aad control plus adoo ku celinaya zoom aad waxaa laga yaabaa in meel qaar ay kusoo raacaan meel qaar ay kasoo tagtay su'aal camal inta waxa ujeedaa inay isoo raaceen waxyaalo cadaan ah covid dhinacana ujeeda waxa inay isoo raaceen marka si waxaas u baabi'isid halkan ayaa wuxuu imaan doonaa isticmaalka applicationkii labaad oo laser toolka caadiga ah laser toolka caadiga markaad soo dooratid qaybahan oo kale waxaad ku sameyn kartaa si fudud ayaad ku dhigi kartaa taas macnaheedu waxaan ujeedaa laser toolka dhibka uu leeyahay waxa waaye asi wuxuu ka rabaa inaad mouse-kaaga computerka mouse-kiisa in aad laftiga haysid kadibna aad wax dooratid haddaad deysid adoo maxalaasi laftigaas haddaad deysid wuxuu sameyn doonaa asaa go-aan qaadanaya socosho kale ma lahan macnaha marka muhiimadu waxay tahay laftiga computerkaaga inaad haysid adoo laftahay kadib doorasho aad samaysid kadib markaa intaan doortay waxaan rabaa qaybtan keliya inaan ka bixiyo sawirkayga waa kaas wadeynaysaa markaad doortid meesha ka bilowda markaa maxalaasi meesha ka bilowda markaa imaadid kadibna wadeynaysaa okay markaad timaadid meesha ka bilowday dee waa kana marka hadda waxaad sameyn kartaa in backspace adoo taawanayo aad ka bixisid doorasho maxalaasi qaybtan wasaqdan yar meesha taalo marka waxaad sameynaysaa backspace kaliya dooro waa kaasa meeshaas ugu baxay okay sidoo kale daa u baahan tahay inaad qaybtan sare aad tirtid zoom soo leh in aan la fahmin isku day maxalaasi waxaan inaan soo jartay in kale zoom markaad ahayd laser toolkii aan caadina hasaawili anoo laftigii haayo aan waxaan sameynaa qaybtan yar ayaan dooranaa selection ku sameynaa kadib circle oo soo xira meeshan ka bilowdan geena waa deynaa kadibna backspace ka dhaca waa kaasa saas ku baabaa soo عمل geeskana waxaan u jeedaa inay wax igu soo raaceen selection sida u sameey okay kadibna backspace dhac ama delete-ka caadiga mar sidaan ayaad ku baabi'inaysaa inta dhammaan maxalaasi khaladaad ku soo raaceen adoo laser toolka isticmaalaya laser toolka waa maxalaasi isticmaalka sidaan noqonaa kadibna qaybtaas markaa jira backspace dhac qaybtaas dhamaan la bixiyo oo jeedaa wax nadiif weeyaan marka laser toolka sidaas weeyaan waxaan oo dhiman oo application toolskan kamid ah maxaa lagu magacaabo application toolkii polygonal maxalaasi laser tool polygonal laser tool asan wuxuu u shaqeynayaa waa sidaan camal ama selectioniskan dhacay camal waaye waxa uu shabahayo marka aan sameyn asnaan tijaabina polygonal laser toolku wuxuu shaqeyn doonaa sida polygonal laser toolka sidaan ayuu u shaqeyn doonaa asal wuxuu kaga duwan yahay magnetic laser toolka waxa waaye asi marka selection asameysid marka koowaad marka labaad awood uma laha inuu doorto sida maxalaasi magnetic laser toolka awood uma laha laakiin mar walba waxa ku heynaysaa kelig waxaan la jeedaa saacan meeshaan markaa tagtid keligaas yeelanaysaa doorasho waa ka saasada meeshaas ku istaagaya meesha ra markaan tago markaas keligan siinaa kelig markaan sii waa kaas doorasho sameynaya keliga ku heynaa maanta dhan kelig weeyaan waa kaas sidaan wax ku doortaa kelig waa kelig ay wax ku doortaa okay asna sidii hadaa waa la mid hadii oo meeshan camal aad doorto kelig aad siisid qalad ka dhaco backspace kaliya taabanaysaa waa kaas oo ka foqa marka sidaas u doorashada sidaas ku socodsii ku soco sidaan ku soco kadib markaa imaad dhamaadka hal mar kligsi kadib markaa imaad dhamaadka kelig markaa siisid kadibna selectionkii sidaas ayuu u sameeyay oo ujeedaa selectionkii sidaas ayuu u sameeyay
marka haddaad rabtid inaad background ka qaadid meel kale aad geysato macnaa sawirkaani background ka qaadid meel kale aad geysato waxaad samayn kartaa waxaa lagu magacaabaa in aad copy garaysid control C adoo taawanaya shortcut ama edit inaad tagtid aad copy tiraahdo kadibna background-iga aad rabtay markaad timaadid maxaa laasi aad ku baas garaysid soo background-iga haddaan aan ku baas garaynayaa waa kana sawirkii haddaan sameynay waa kana marka waxaa jiro maxaa la doorashooyin oo maxaa la soo raaceen oo ujeedaa sawirka inuusan toosnayn marka lasso toolka haddaan aan sheegnay caadiga soo qaadanaysaa intii isleedahay kusoo raacday aad ku jarjari doontaa marka sidaan ayaa loo isticmaali doonaa lasso toolska waxaan sharaxnay hadda 3 lasso tool oo kala lasso toolka caadiga iyo magnetic lasso tool iyo polygonal lasso tool marka waxaan rajeynayaa in casharkan waxuna ka fahantay sidoo kale YouTube kana ilaw inaad subscribe garaysid casharka kale la soo insha Allah open eye feel the waves cut through me hypnotized by the sounds I'm breathing in hold tight